iyadoo guud ahaan Soomaaliland iyo weliba caalamul Islaam maanta laga tukaday salaadda ciidul fitriga ayaa garoonka masallaha magaalada Hargeysa waxaa isku soo baxay dad aad u tiro badan kuwaasi oo halkaas ku tukaday salaadda ciidul fitriga waxaana halkaas ku la tukaday bulshadii halkaas ku tukanaysay masuuliyiin ka socday xukuumadda iyo weliba masuuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka waxaana halkaas ku la hadleen telefishinka Sam News TV waxaana kamid ah hadalladoodii بسم الله الرحمن الرحيم مركا كبار وحنا كان هم بلوي قدر يا دمان شعوب الإسلام كا وانو لنا هاي عيد مبارك كل عام وانتم بخير تقبل الله منكم من أعمال صالحا جارهان وحسي جار وهم بلوي يا شعب كتمريد سومالي لان وانو هم بلوي جود جارهان أما كل الدين بدعينا قرق وجوه الرؤية بدعينا كعين كا لما هالدولة دمان قرن كبودهان وانو هم بلوي يا وحكروا عن هالكن كا هم بلوي يا موك سلام يا دمان ehelayda aabahay hooyaday caaskayga iyo dhammaan dadka kale oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak ah aan maanta bixir taqabbal allah minna wa minkum saalih al a'maal waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummada muslimiinta munaasabada ciida fidriga maanta aynu halkan ku xusayno gaar ahaan waxa kale oo aan halkan ciid mubaarak leeyahay shacabka reer somaliland oo ugu horreeyay madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland ilaa wasiifada culimada salaadiinta cuqaasha ehelkaygii asxaabtaydaba dhammaantood waxaa leeyahay ciid mubaarak ilaahay ha inaga aqbalo soonkii iyo camaashii wanaagsanayn soo samaynay bishan barakaysana ramadaan oo inoo dhammaatay waxay kusoo beegantay waa bil taariikhiya reer somaliland waa bil runtii 17-kii Mee soddon guuradii aynu ayaama kadib xusi doono sidoo kalena ayaamaha kasii dambeeyana aynu doorashooyinka isku sidxanaa aynu geli doono waa bil taariikhahoodana reer somaliland guulo fiican oo taariikhiya ay gaareen ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inuu guulo ka nahay oo runtii shacabka reer somaliland iyagoo isku duuban mucaarad iyo muxaafid madax iyo muto inay arrintaas ku gudbaan halkan baaq baan uga soo dirayaa doorashooyin si nabadgelyo inoogu dhacdo innagoo isku duubay inaynu ka gudubno aad iyo aad baan ku salaamayaa cid kastoo muuqaya magacayga oo taqaana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu qofka soomaaliya ku hadasha waxaan leeyahay ciid mubaarak taqabbal allah minna minkum saalixa acmaal ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu sannadaas sannadeeda nuu gaagsiiyo nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo munaasabad qiimo badan oo munaasabadii ciidu fidriga waxaan ummadda muslimiinta cumuuman ugu hambalyeynayaa ciida weyn barakada badan ee cibaadada ah ilaahay nagu sumo ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa ramadaan aan soo soomanay acmaashii naga aqbalo khayrka iyo nabadgelyada inu ugu dhameeyeyna ilaahay baa ku mahadle hambali aan leeyahay bulshooyinka afka soomaaliya ku hadasha iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba joogo iyo ummadda muslimiintaaba waxaan aad ugu hambalyeynayaa taageerayaasha xisbiga wadani dalyo gudo meel walba joogaan waxaan leeyahay guud ciida nabadqab iyo caafimaad iyo barwaaqo ciid mubaarak ummadda muslimiinta ah gaar ahaan ummadda soomaaliyeed si gaarana waxaan usii salaamayaa dadka ku nool jamhuuriyadda soomaaliland oo uu ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse bihi cabdi oo maanta booqasho rasmi ah magaalada kusoo korbixiyey nasiibna aanu yeelanay inaanu maxay ahayday ku kulanno hotel ambassador waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa nabadqab iyo caafimaad ku ciida insha allah bidillaahi kariim ciid mubaarak kulli caam wa antum bikhayr dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan dunida dacalladeeda waan salaamayaa ummadda muslimiinta ah waxaan leeyahay caafimaad iyo wanaag iyo karaamo iyo sharaf ku ciida marka labaad waxaan u ducaynayaa shacbiga reer falastiin oo leeyahay ilaah raxmaankii ha ka dulqaado aafaadka iyo masiibada iyo cadowga ku soo duulay oo ku habsaday ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ilaahay si fudud oo sahlan uga dulqaado ummadda muslimiinta ana waxaa waajib ku ah inay difaacaan oo ay u hiiliyaan walaalahooda muslimiinta ee lagu tacabeeyo marka labaad waxaan salaamayaa shacbiga somaliland marka labaad waxaan salaamayaa iyaguna dhammaan shacbiga reer hargeysa oo dhan waxaa kaloo salaamayaa caruurtayda wiilal iyo gabdhaba waxaan salaamayaa asxaabtayda oo ay ugu horeeyaan garaadka maxamed yuusuf mahad
مرسيد عبد الله وادم بمن تويا سلام يا وعكرون سلام يا حاتي الدولة كل ودت كونوان سلام يا وعلي عفمت كل إيدا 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 ربهين الجرسيو اللي بتقولي برياضية عفمت إنه جرسيو ومد مسلمين مسلمين وحندون الحق نحن بريه ودراء دمام با مسلمين تا دوني دا أودان كل إيسا إيدا الفدري ده وحنلاقي هاي كل عام وأنتم بخير إلى هاي عماشي وصو جدني هاي صوم صلاة تهجد إلى هاي مدار بلا إلى هاي حنا غبرية إلى هاي إن قد القاضي عدرد ما في عالم كودم ما أنت مال غلبة أين ابن هاي وحوكو هايو وحكولن دونية إن حل كان كهم ليهيو دمام بومد الصوماليات خاصة ومد رئيس صومالي الآن والله هاي كل عام وانتم بالخير وحكولن دونية إن حل كان سيجارة وغاهم ليهيو مدحدة قرنكا مدحدة حسبية دا يدمام با سعبوينها رئيس صومالي الآن والله هاي كل عام وانتم بالخير الى هاي هاي نجاق بلو عماشا اينو بجانا نبشي رمضان بشا بشي دنا الى هاي بش بشي برواقو يا عفادة نمو بارسيو الى هاي نهاينو رحمات كان نهاينو سي سياديو الى كما هاي نقدر بكوي كما هاد نقا رحمات كان الى هاي نسيي يو الى هاي اوذركي كوفي 19 وعدمي سلمان تاي نقدر القاضي وحظ الله يبا ينشرين أيان إلهي إنه غبريا وصلاة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.